waxaan rabaa inaan ogaado farqiga u dhexeeya lascaano iyo buhood leh. Iyo buhood waxa weeye waa su'aal aad u adag, waayo reer lascaanood maxamed Barre ku soo dhawaa noolaato. Marka hore waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo maxay tahay sababta inta badan aan u maqalno in lagu muransan yahay gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayd? Ayaanle, waad mahadsan tahay. Bismillah, waxaa weeye sharaf weyn bay tahay inaad maanta igu soo dhaweyso studiyahaaga. Muxuu ahaa runtii ixtiraam weyn baan u hayaa channelka ha noolaato. Haddaan galo taariikhda amaba yacnii arrimaha siyaasadeed ee bulsho, marka laga hadlayo Sool, Sanaag iyo Cayn, waa wax yacnii aan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayn weeye. Taa oo ay keentay in Puntland ay sheegato dadka oo aanay dhulka danka lahayn, Somalilandna ay sheegato dhulka oo aanay yacni dad danka lahayn. Dowladda federaalkeena dhul iyo dad midna danka ma laha. Marka taa waxaan kuuleeyay waxa weeye, maanta dowladda Puntland waxay ku faraxsan tahay iyadoon taako yacni dhulka SCC ah oo aanay haysan, in ay maanta yacni ay ku matasho Soomaaliya oo ay dadkaasi halgankoodii iyo wax kasta oo ay qabsan lahaayeenba inay Puntland hortaagan tahay. Taasi waa mid ku matasho maxaa ka wadaa marka kuraastii ay ku lahaayeen dalka, hadday noqoto siyaasadii, hadday noqoto wixii la oran jiray distribution of wealth-ka, qaybsashada muxuu ahaa khayraadka. Waxa weeye eeg, waxaad arkaysaa maanta ereboro, dekedo, jidad, yacni waxaas oo muxuu ahaa mashaariic. Waxa weeye waxay ahayd qayb ka mida inay ka dhisnaadaan maanta muxuu ahaa marka saamigaas Puntland qaadata, way iska cadday. Weligeed Puntland hal mashruuc kama fulin dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland iyaduna waxa weeye waxaa u muuqda in dadkanu ay dad beesha daarood ah ay ku abtirsada inay yihiin. Dadka reer Somaliland iyo beesha daaroodna yacni marka la eego yacni dhibka yacni inay Somaliland abuurantaba dib muxuu ahaa dowlad beesha daarood hogaaminaysay ayaaba maaragtay markii ay dhacday ay abuurantay. Marka waxa weeye Somaliland waxaa u muuqda in ay yacni ka go'do Soomaaliya. Go'itaankaas ay go'eyso marka waxa weeye dhulka ay la go'eyso waa dhulkii muxuu ahaa warsangeliga iyo dhulbaanta oo iyagu ah dad reer waqooyi ah oo ku abtirsada waqooyi oo muxuu ahaa usoo halgamay, oo waad ogtahay in Ingiriisku diyaarado ku garaacay muxuu ahaa Taleex iyo xaruntii Saydka oo dagaal 22 sano socday, oo waxaa jira aan loo dhigin caruurta yani ay ku dhashay magaalada Hargeysa. Marka laga hadlo dhismaha, in wax la dhiso, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan iyagu ilaa hadda maamul dhisin, waxaan ognahay Puntland in la dhisay, Somaliland in la dhisay. Puntland iyo Somaliland maxay ku lahaayeen oo taageera dhismahooda? Labadaba Sool, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn labadaba maamulba iyagaa dhisay. Marka laga eego dhismo keliya ma aha, in muxuu ahaa madaxweyne keliya ma aha, laakiin waxaa jira institutionka marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay manpower, wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay constitutionka Somaliland waxaa qoray Maxamed Aadan Qeybe, Allah u naxariisto, ayaa qoray Garaad Cabdiqani, Allah u naxariiste. Haddii uusan Puntland bud dhigin, Puntland ma jirteen, waa la ogyahay, qof walba ayaa og. Isagaa isu soo dhaweeyey beelaha ma jirteen oo aad u kala foga waagaas muxuu ahaa. Marka yani dhismihii yani dadkan sidii aan ugu lisnay nogumaanay hambeyn. Seed marka idinka waxaan ka wadaa labada dhinacba dhismahooda seed uga qayb gasheen mowqifkiin muxuu ahaa? Waxaan uga qayb galnay horta niwaankan annaga hal wax inaan qirano way wacan tahay oo ah marka ay noqoto dhulbahante weligii isma xukumin dadka reer SCC, weligeed isma xukumin.
nimana waxaan ka wadaa waxay lahaayeen garaado iyo maaragtay cuqaal iyo wax sidaas ayay lahaayeen laakiin labadan gobol goboladan ka hadlay Sool iyo Sanaag marka la eego taariikhda ay leeyihiin waxaa ka mid ah Williams ma xukumin ma dhihi kartid sababtoo Sanaag weligeed waxa ka jirtay boqortooyo ka jirtay maakhir Sool marka la yimaado dad halgan u taaganayay weligeed macnaha waxaan ka wadaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale ma ahayn nin wuxuu ahaa nin ogaadeena Soomaaliga laakiin wuxuu ku guuleystay in intaas oo maaragtay ciidankiisii xaruntiisii wixiisii dhan inuu ka dhigto muxuu ahaa dadka talaax iyo degan iyo maaragtay Sool iyo Sanaag yacan waxa kaloo jira kadibna waxaa xigay laakiin intaa ma sameeyeen Soomaa hadduusan haddays raabto ahaan lahayn dhaqan iyo dhalinyaro meesha waa qabiil laga fiiriyo baaha ninka deegaankiisu ka joogay Soomaa waxa ku xigay koob iyo labaatankii sano oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aanu ka ahayn xubin muhiim ah oo aan iyada laftigeeda oo maaragtay marka anagu yacni weli waxaa inaga maqan identity-gii ama marka ay noqoto liri mid kale arrin kale aan kugu daro waxa weeye ma aha lama iloobi karo 4,000 oo erga ah ayaa isugu timid meesha la yiraahdo Taleex oo reerka dhulbahanta meel walba oo uu jiray maqshir iyo maqribba uu isaga yimid maamul ku sameystay madax ku magacowday nasiib darro Ethiopia iyo Somaliland iyo Puntland ayaa la dagaalamay oo burburiyay maamulkii dadkaas macnaheeduna ma ahayn in waxaad ogtahay 1990-kii caalamkuna ogyahay waxa dumay qaranka Soomaaliyeed qaran Soomaaliyeed markuu dumayna macnaheedu waxa waaye waxa soo baxay maamulo dadku ay deegaanna sameysteen oo qabiil u abaabulan dhulbahanta xagee ka galay dhulkaas taariikhdaas xagee ka galay waxa uu ka galay horta dhulbahanta wuxuu iska ahaa no man's land marka laga eego ilaa iyo awal waa jiray in Garaad Cabdiqani Allah u naxariistay waa ninka adeerka u ah Garaad Jaamac hadda jooga Garaadka guud ee dhulbahanta in uu heshiis la lahaa nimankii SNM ee koobkii sagaashankii in uu dhulkiisa inuu isagu mas-uul ka yahay Soomaali gar marka anagu war loo dhamaanan lahayn dad maaragtay maanan lahayn maaragtay ah siyaasiyiin ah oo soo istaaga oo maamul sameeya oo dalkiisa isugu keena waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd dad iyagu nabad ku noolaa oo meeshooda deganaa oo aan raalli ka ahayn in ay maaragtay yani nidaamkii markaa jiray for example waxaad ka garan kartaa anagu kuma jirin Somaliland iyo waxa ay wado iyo SNM kumaanaan jirin marka sida ay nagu soo gashay micnaheedu yani laba meel baan ka kala taagnayn mustawihii Soomaaliya dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed caalamkuna aqoonsan yahay waa dhul qof kasta Soomaaliyana og yahay midnimadiisa iyo wadajirkiisa waxaa dumay qaranka Soomaaliyeed waaye 1990-kii waxa la yiraahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya oo kala go'ayna ma jirin waxaa soo dhan waxa abuurtay qarankii dumay waaye adduunyadan waxay la tacaalaysaa waxa waaye mushkiladaha dhasho dhan waxay u aragtaa inuu ahaa qarankii dumay dartii dibna loo dhisa qarankii waxa isweydiin mudan markaa mushkilada haysata gobolada Sool iyo Sanaag ee rasmiga ah ama siyaasad ahaan ama bulsho ahaan maxaa ku soo koobi lahayd waxaan ku soo koobi lahaa yacni arrinta aad ka dhawaajisay ee ah dadkanu waa dad yaqaana in ay maamul ku qabsadaan macnaha maamul jira in ay liifadoodana ku shitaan ayaga Soomaaliga anagu dekada ma lihin shidaal baanu leenahay xoolaanu leenahay waxaanu leenahay manpower marka dadkaasi waxay u baahan yihiin jihayn si ay u noolaadaan halka aad arkayso in maanta Soomaaliland ay dekado iyo ku leedahay meel xoga soo degaan iyo yacni ganacsato waaweyn iyo for example Puntland markay eegtana sidoo kale laakiin focuska waxa uu yahay haddii Muqdisho hagaagto waynu hagaagi lahayn say ku dhacday markaa saad sheegaysid in garowa nin fadhiyana uu siyaasad ahaan go'aan idin ka gaaro oo uu kuraastiina qaybiyo nin Hargeysa fadhiyana uu dhulkiina sheegto arrinta mas-uuliyadeeda waxaan saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
sababta saaulay waxa weeye waa masuuliyad in la qaado midnimada Soomaaliya marka midnimada Soomaaliya ha joogto midnimada Soomaaliya ha joogto laakiin waxa muhiim ah sababta ay ku dhacdaan rabaa maxamed macnaha in Garowe iyo Hargeysa saad sheegayso labadaba aadan idinku raali ka ahayn qaarida kamid ah dabcan raali ka ah oo sabab u ah ninna inuu siyaasad ahaan idin matalo saad ii sheegtay oo tirima taqaanaa kuraasteenna iyo masiirkeenna isagaa go'aan ka gaara ninna uu dhulkiina idinku sheegto isagoo qabiil ah waxay ahayd arintaas arin u taala dowladda dhexe sababta aan saa kuuleeya waxay tahay eeg dadku marka qofkii aad wax ku darsatay uu ku khiyaano eeg maanta meesha la yidhaahdo Somaliland waa un hal reer haddii marka la waayo waa wixii Cali Khalif u dagaalamay Allah u naxariis qur'aan war Soomaaliland la wada leeyahay Soomaali kara haddii aad timaado Puntland dee danba kama lahaba marka ay noqoto iyagu dalba kama maqna marka wixii la sameeyey ee khaatumo ahaydna ee la rabay waxaan inay wax ka qabato labadii maamul ayaa la dagaalamay ee muxuu ahaa oo iyagu labadaba awood ku leh muxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo go'aanadeeda inay wax ka bedelaan marka cid walba ayaa nala dagaalantay annaga oo waxaa nala kula dagaalamay waxa weeye waa midnimadii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii sida loo qaadi lahaa maxaa marka colaad idin abuuray marka maxaa la idin la dagaalamaya waxaa nala dagaalamayaa haddii annagu raalli kama nihin dalku inuu ka go'o Puntland markaa fiirino dhankeeda reeraha ku heshiiyey ee wax ka dhisaad ka mid tihiin dhalashana waad wadaagtaan Puntland waxay naga hortaagan tahay serviskii aanu ka helinahay dowladda muxuu ahaa federaalka ayay naga hortaagan se loo geynaa dhulkii Puntland ma haysatee Soomaaliland haysatee way ku soo qaadataa haddii ku soo qaadato xaqiiqa fulinaysaa qofka hadduu run sheegi waayo oo runta kugula dhaqmi waayo waa inuu faraha ka qaado xaqiiqa laga fuliyaa mashaariicdii dhulkii Soomaaliland aad ku leeshiiseen dadkina Puntland aad ku leeshiiseen saas ma la dhihi karaa maya waxa weeye waa la burburiyey maamulkeenii dadkii annaga mas-uuliyadda noo qaadi lahaa waa la burburiyey maamulkoodii labada maamul baa burburiyey way maxay rabaan labada maamul waxay rabaan ninna aniga kuu sheegay ninna wuxuu rabaa Puntlandtii shalay la dhisay intaasoo gobolka ka kooban shanta gobol ka koobnayd ayaa weli u jirta laba gobolna waa maqanta Soomaaliga ninna yani waxa uu u taamayay oo uu caalamka rabaa inuu u sheego in maanta Soomaaliland maanta yani in 30 sano ay dowlad noqon weydana waxa weeye dowlada ummada Soomaaliyeed waxay u tahay guul iyo sharaf weyn marka waa labadaas extreme waxa is haysta weeye waxaan ognahay gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka laga hadlayo in laas caanana la haysto oo aad saad sheegay Soomaaliland haysato ku hoodlanaya xurta dadka degan waa isku dad waxa weeye waxay ku tusaysaa horta reerkan dhulbaantaha la yiraahdo inay yihiin dad aad u ballaaran dhul aad weyna degan oo yani Itoobiya kaliya waxaan la leenahay ilaa 400 kilometer oo xuduud ah maaha dhul yar haddaba dhulkaas dadka ku firirsan ee ku nool waa laba dadka degan buuhoodle way la dagaalameen SNM way la dagaalameen waxay kula dagaalameen waxay isku dayeen in ay xukunkooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo muxuu ahaa laakiin way ka dagaalameen qabiil u arkay waxa ku soo haray lascaanood Soomaaliland lascaanood way iibsatay waxa ay ku iibsatayna waxa weeye budgetka ay ku soo qaadato qaybtii dhulbaante ayay ku iibsatay wixii la rabay for example in ay dalka ka hirgeliso oo mashaariic ah ayay shakhsiyaad farta ka saartay u haya muxuu ahaa si ay muxuu ahaa dalka ay u qabsadaan marka way iibsatay lascaanood qof kasta oo soo baxana boorso lacag lagu hortuuraa way marka nin inuu lacag ku siiyo oo dhulkaagi lacag ka siiyo
Soomaalidu aad ogtahay maanta qarankii Soomaaliyeed waa lagu kala tagay in dib loo dhisaa la rabaa. Soomaalidu markay isku timaadaan Allah la gaarsiiyo, dadku waxay noqdeen qabaail, qabiil qabiil kalena uu xukumo, see loo qaadan karaa uu lacag ku bixiyo uu umataqaana hoos jo. Ujeedadu waxa weeye tukaraq wey, waayo tukaraq waxay siinaysaa in ay dood la yimaadaan ah anagu yani Ingiriis baa xuduudkan noo sameeyey. Waxa ay iyaga iska dhaadhiciyeen ee ah in ay yihiin maaragtay dowlad, ayaa waxaa siinaya legitimacy in ay for example ay dhahaan maanta yani baahantan la jira, baahantan maanta yani Somaliland ka ah wax Soomaali garan in ay yani u tilmaamaan wax inay as multicultural ahaan inay tahay, war ma aha, ma aha. Waxa weeye Caynaba waa magaalo burco ku dhegan oo laga qabsaday beesha dhulbahanti weeye. Lix waxaa la siiyey muxuu ahaa MB, dhulbahanti oo dhan baana 7 MB leh. Baarlamaanka 67 xildhibaan ayuu isaa qaatay, soo maada garan. Haddaad eegto xisbiyada, 3 xisbiyo beesha isaaqa weeye, warana wax gee aadnaa marka. Maxaad u aadaysaa? Ma adi wax samaysatid? Iyagaa samaystay, aduma wax samaysatid? Aniga wixii aan samaystay wuu iga burburiyey. Suu kaaga burburin karaa? Wuxuu iga burburiyey. Eeg, marka garaa jaamaca waa nin sharaf leh, waa ninka ay ku hartay karaamadii dhulbahanti maanta, waa ninkii yani hogaaminayay beesha dhulbahanti. Garaa jaamac yani Somaliland waxay ka saartay muxuu ahaa dhulkiisii oo maanta wakaas xadheer ku dhuumanaya. Soomaali garan waa ninkii wuxuuna kasoo horjeedaa muxuu ahaa SNM. Waxa uu go'aan ku gaaray inuusan gunnimo uusan kula tartamin labada maamul ee muxuu ahaa, waxaana uu sugayay waa dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo garata oo qaada mas-uuliyadda midnimada. Aan intaas soo haynay oo 30 sano aanu ka hortaaganahay Soomaaliland inay noqoto waxa ay ku riyoonayso. Marka laga hadlo caqabada hortaagan dhul la qabsado iyo deegaan ay Soomaaliland isku ballaarisa, maaha caqabada hortaagan waxa waaye qaranka Soomaaliyeed mid aan loo yaqaanaa meel walba la tago. Qof kastaana ku riyoon karo inuu go'ayo, haddii ay rabaan inay go'aan dhulkooda ku filnaan lahaa ay la go'i lahaayeen oo ay dal cusub uga dhawaaqi lahaayeen. Waxaasoo dhan markaas kusoo xoorisa xaqiiqda meeshan taalla waxa waaye mushkiladda meeshan ka jirta gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma isleedahay dadka deegaankaas ku nool ayaanan tintooda dhinac u xeermin oo qayb ka ah caqabada meesha taalla. Way ku leeyihiin mas-uuliyadda, waayo waa dadkii meesha deganaa. Laakiin adigu marka aad qofna kuu tilmaami maayo danahaaga waa inaad garato, adiga qofna kuu tilmaami maayo. Laakiin marka aad eegto maanta Looya Cadde iyo Wajaale waxaa jooga immigration officers ayaa jooga. Haddii ay tukaraq tahay meel muxuu ahaa xuduuda, maxay sida Looya Cadde iyo maaragtay meesha la yiraahdo Wajaale immigration officers u joogaan, maxay u joogi waayeen? Macnaheeda ma aha dal weeye Soomaaliland. Markaad eegto gaariga aad ka soo kaxaysato waa Wajaale iyo Looya Cadde, waa labadii xuduud ee Soomaaliya ay lahayd weeye. Waxaad uga baxaysaa Kenya iyo Ethiopia ama Dolow ama muxuu ahaa meesha la yiraahdo Beled Xawo ee fiisa lagaaga dhufanaya, bal dalka u dhexeeya ii sheeg aniga. Way, maxaa markaas leedahay xalka muxuu ku jiraa Maxamed? Arintan dhan aqoonyahana tahay, arintan baaritaan aad ku samaysay, xaaladda meesha jirta waad aragtay, Puntland aad tagtay laftaada oo aad madaxweyne ku xigeen raadinaysay. Naam. Mushkiladda meeshan taalla maxay tahay? Haddii xalku ku jiro Soomaaliland ama uu ku jiro Puntland, Maxamed u qaadan weyseen ama meel dhexe u istaag weydeen? Waxaa la yidhi markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo cushaa. Waxa weeye anaga maamulkayga waa la burburiyey, waxaa isugu tegey dad runtii naga awood badan ayaa isugu tegey oo burburiyey. Number one, horta yani arintaasi
وأدنبي اللي جلي وحوي إن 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 أمد هلك هادجن وأي وأنا جو كوري أفر كنا إرجع يا سوتي مدو أنت وحيس مستين ممر قبلات وحرب أنا نقول هذا فرق يقول حيل أسعانه يو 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 يبوه له يبول وحوي إن وسؤال أدو عندك وايو ريل لاسعانود إن ولا إيبستي ربه هذل ويديدن إن لا إيبست يا خياره يا يكجو هذا ثلاثة مركلة يقول وما هانت بعد قرجام قرجام حربة قرجام حربة إن سوماليو مدا نن كجر قرتم هي من مدا سوماليا ما وانا نكيري أنو جنمو أنو كل ترتمي ما هي الله وضع معمول أديات بدون عصنت هاي محمد بري وأقويها دكان مكانة لندن وكسر جدك بالله الصول سنة جاي عين يوها وبرامج كان مرتين وقوها وتكون عصنتين دعوشة برامج كان وحي رأيت كغبتان هوسن وقول رافع دو الله وذل وقول هذا وحمد الله نعينا بدقلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد أدو ماستا سحب سياد مرو البوه شو برنامج جدا كبع حنو عطوه لما يستيران وحضو بها حنطة هاي إن عدو كومتو عما سبسكرايبر كان نقل تبرت يوتيوب كان عديقو مركب هيلي دونا برنامج كان مركي عن سوق لنو قادكم حسن تايكو حرناشا حنو لاتو تاقير دي نوحوين بينو تاهي مع السلامة.